اهلا وسهلا ومرحبا بكم ولمانتي بواند وصامي ملك ستوكا شوكتان بعد ان هل كان واحد كاركتان هبلها يريد يروح البطل وقربها يشوكان ميل بالك قضيه يا حفله بالك واريا قول لي هم بدي العكس صوروري او ما اسوي حبه كما اوقع لحد كان يبالي عليا بارب halkan bay ka hayaan soolay hadda soolay soolay hadda soolay baladay furwayni lagay sii doonaay magalo dadkoodiina waliya dadkoodiina saasa loo soo wala lagu niikiye saasama igoo na inta halkan is soo war waleen ayay magaranaysa leeyin soolay hadda soolay hadda soolay hadda soolay ee dabada la niikinaya baladay ilay dhageysta waxa It's a lonely game, but that was. But now you don't know that we can't find the tower. حسن نكاب هذا دا ولا هذا حق النوال قال لي فينا يا بالجواب شنو ليس dashii nabiga iyo waanu nahay dhuuxi haashimihi sheekh baqan yaqaanana dalay dalad wanaagliyi adna dhidar habo waa ku dhalay dhogor xumaalihi eelibaa qalbiga kaaga jira aan la dhuganayni dhorroqaanka iyo faanka way iska dhaxashaani haw dhowaan dhimbiilaha isaa iyo duubka kaa dhilana haddii uu dhambaa soo dhaco dhii la dami weeyo dhamac iyo dabaanahay nafluhu uu ku soo dhicine dhafoorkaa shiishka la helaa cadow dhammaantii dhagxumada ma geyniyo annagu dhabarjab ceebaade yinkaa dhallaankaa dashaan saara dhiita cabe booriyaha dhaqdaan baa dushiin lagu dhirbaaxaaye mana dhowrsanaysaa nin regi waa ka dhididaay dhoy baa qalbiga kaaga jira aad u dhibic weyne dhexer baa dhexdiyo kuugu xidhan aadhexda dhiibkeedi ha isku dhereerin durrigaa ilaah dhuubka boqorsiiye daaro halkaasoo ay ciidanka ku soo weerareen ciidama khatirsan budland sidii caadada u ahayd ee horeba aanu u sheegnay inaanu isnaqaano dagaal hore isugu aragnay dagaalka way ku jabeen ciidanka qarankuna wuu kaga guuleystay annagu waanu ka xishoonnay oo meyd ma sawirno laakiin meydkoodii waxay kaga yaaceen halkii ciidanka ay ku soo weerareen baabuur baa laga qabtay hub baa laga qabtay calaamado in ku filan saraakiishii way hortaala koofiyadda taliyihiisatay saraakiisha meesha ka dhimatay buu ku mid yahay calaamadiisana waa arkaysaanoo dadku way garan doonaan inuu ka tirsan yahay baasaaboorkiisa waa kan hor yaalla gaarigii uu watay iyo dhukumidkii ciidanka uu taliyaha ka ahaa na waa kaa hortiida yaalla waa la sawiri doonaa waa la arki doonaa dhukumidku inuu yahay dhukumid cadoo dee dowladi leedahay oo ankown laho nidaamkii uu ciidanku wax ku qaadanayay ciidanka oo taliyaasha ka ahaayeen weeyaan haddaanu nahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland waxaanu mar walba ku baaqanaa nabad nabadaanu jecelahay dagaal wuxuu yahay baanu naqaanaa waanu soo marnay waata hadaba maxaa la yidhi colyo abaar ya laxdhukani cabaarmoog baa la yidhi laxdhukani cabaarmoog naagihi yaree hakii lahaa soolay hadda soolay soolay hadda soolay utaragoodii xindigahoodii iyo waxoodii halkaa maraqooda lagu cabay soo ma jeedaan markaas iyaguna maraykanka iyo ya halkan inta iskala wade soolay hadda soolay soolay hadda soolay baq mar maxaa baq yeeli war yaahe oo wadaba jeerteed meelna waxaan odhan halkan leelahay aliyaalehe eliwey intaasan kusoo gabagabaynaya n somalilan guul baan leeyahay iyo gobannimo yaan leeyahay weliba reeraha isaaqa yaan leeyahay iyo guda buusi beelahaagee waaweyn
هلا هقول يو قبل نيمان لا هاي الكين لوا حريسة عدو جينا سفي عم بانتك هذا بقولك تين سول باي برت هاي سول باي برت هاي سلولا كده بيسي السلام عليكم.